qaar ka mid ah garabada dhalinyarada xaafadda Cumar Digaale ee xisbiga muxaafadka ee kulmiye oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen dhalinyaradaasi inay iska casileen xilki iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbiga tirada dalka ee kulmiye kuna biireen xisbiga mucaaradka wadani dhalinyaradan iyo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa aniga oo ah Faye Cabdillaahi Maxamuud kana tirsanaa garabka dhalinyarada ee xisbiga kulmiye xaafadda Cumar Digaale waxaanu halkan ka cadeynaynaa inaanu xilki iyo shaqadii aanu haynay xisbigaas ee xaafadda Digaale aan iska wareejinay oo aanu ka iska casilnay oo aanu ku biirnay xisbiga wadani anigoo ah Cabdi Cali Xuseen ahna garabka dhalinyarada ee xaafadda Maxamed Mooge kana tirsanayn xisbiga kulmiye waxaanu maanta aanu xaafadda Digaale ka digarwanay haddaanu nahay garabkii dhalinyarada inaan ka digarwanay xisbiga kulmiye aanu la digarwanay xisbiga weynaha wadani Xuseen Maxamed Cumar waxaan bartan ka soo jeedinayaa anagoo ah ururka aanu ahayn kulmiye markii hore kana digarwanay ona digirugna digi ururka wadani waa ururka dhalinyarada garabka dhalinyarada waxaanu ku biirnay xisbiga wadani oo aanu taageero mug leh u hayno oo aanu aaminsanahay inuu wadankan isbeddel ka sameyn karayo markii aanu tashan mustaqbalka ka tashanay Xamse Jaamac Xuseen Star TV Hargeysa.